السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرادي السلام يا عيد والبوعد كيغن مقشة وأنا صالح علي عبد النبي عبد الله المعيش وكما قاعد صالح عرب كنا هيسا أفك الصومالي الصوماليين كانت رسنا دولديان الصومالية إثيوبيا وأيدي الدنبان عبد كسرنا هرقيسة أنا هرقيسة كوي مني وحانو قيمت دلك مصر بان وقيمت هرقيسة وحانو يمدين أن برنامج كو قبطة وان كو قبطي صعدال هي لوادنا وحان كتغي مقدشو aan kula soo qaadanay waqti taageerayaasheeda 5 bilood ka hor baan muqdisho ka soo laabtay hargeysa markaan imidna waa la xiray bacda 5 bilood ka bacdi ayaa waxa lagu soo oogay kiis ah xamar baa tagtay anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya dhalasho ahaana ka soo jeeda dalka Yemen hargeysa waxaan ku soo galay sharci iyo fiisi haddii anigu aan madax badnaanida Somaliland aanan dalku gal iyo fiisi kama soo qaateen qaahira sharcina kuma soo galeen rumaantii muqdisho hadaan aaday waxaan ahay fanaan dal imid dal kale tagay booqday baan anigu Djibouti baan ka soo heesay dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ka soo heesay meel walba Soomaali joogto oo taageerayaasha joogaan waxaan jeclahay inaan tago aan waqti la soo qaato waxaan ku xiranahay 12 cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa waxa la igu yiri CD baa ku haysta laba mar baa maxkamad la geeyay wax dambi gaar ah oo lagu soo oogay ma jirto dalka waxaan ku joogaa sharci iyo deganaansho oo waxaan ahay nin Yemeni ah oo deganaansho dalka uu saaray citizenki dalka uu saaray kaar qaxootiga haysta bana dalka sharciga uu yaala ma baalmarin cid ma dilin cid ma dhicin cid ma xadin fanaaniintii u dhashay Somaliland ee mushaar ka qaadanayba intii xamar tageen ka soo heesay ka soo noqday ayaa magaalada dhex maray oo aan cidna soo xidhan anigoo miskiin ah oo nin waxaan ku yiri xanuunsan ah kristool iyo dhiikar baan leeyahay dawooyinkayga baa la siin waayay tacaddi gaaran meesha ku dareemaya xalay iyo habeen hore ilaahay baa og xaaladeyda gacan iyo lugba aan isku ogeyn baa imka xanuun soo bidix ah waxa la leeyahay kumaan soo xidhan CID baa soo xidhan CID soo xidhan xitaa ii geen taagan shalay maxkamad ayaa la geeyay maxkamad laba mar markii la soo istaajiyo wax dambi gaar ah lagu soo oogo la waayay waxay tiri ninkan kiiskiisa hal soo gabagabeeyo eediisa rasmiga CID soo gudbiso maanta ay balanta in la geeyo layma geenin ilaa imika wax la igu haysto alaalaan ku xidhanahay ma garanayo inta nafteeda caafimaad dhakhtar hal lagu geeyo ayaa la diiday war dhakhtar aan tago ay haysto maxamed lug iyo gacan bidixay xanuuno aanan isku ogeyn baan isku arkaya dulmi baan ku dareemayaa meesha dhexdeeda waxaan ka codsanayaa dawladda Somaliland anigu dawladda madax bannaan iyo jiritaankeeda haddaan aaminsaneyn qawaaniinteeda iyo sharcigeeda ma mareen anigu waligay siyaasad ma dhexgelin waxaan ahaa fanaan taageerayaashiisa inuu waqti la soo qaato u tagay muqdisho haddaan ahaysan lahaa ogeysiis ah qofkii ajnabiga dalkayga yimaada muqdisho uma gudbi karana yaa oo aan ogeysiis ka haysan lahaa ma la sheegi lahaa maba gudbeenba waxaan kala sidnaa saaxiibada Suudaan iyo Xariir oo inta Hargeysa yimaadeen igu muqdisho ka soo noqday waxa aniga il gaar iga dhigay ma garan karo ilaa abtino marka waxaan ka codsanayaa bahda saxaafadda xuquuqul insaanka loo yar xitaa inaan qabsado in wax ay dhaqdhaqaaqaan cid iyo ogal ma jirto ilaahay baa ku soo xidhay ilaahay waa run ilaahay bay soo xidhay laakiin ilaahay wuxuu ku yiri dhaqdhaqaaq sameeyaan taageeraya cid dhaqdhaqaaq iyo ogal ma jirto aniga ehelkayga iyo familkayga ma joogaan maanta waxaan aaminsan maanta aan sida ragga qayre intii dambiile sameeyeen magaalada dhex socda aan ahaan lahaa reer Somaliland ama aan jilib weyn oo Soomaalida kamid ah aan ahaan lahaa daqad ma waxa la leeyahay carab baa tahay baa la leeyahay wala anigu haddaan Yemeni ahay 20 sano ay Yemeni Soomaalida ay haysay ay marti u ahaayeen ay gobonnimo ugu noolaayeen cid ma qabeen haddii cid gaar ah iyo dad gaar ah wax igu soo oogay maanta qof intii soo ristaagay oranay waxaasaad lagu samaysay ama waad nacayday ama waad nadishay ama waad naaf laga disay anoo fanaan ah oo waxba sameyn oo ixtiraam iyo karaamo qof walba ilaahay si uu leeyahay ayaa waxa la igu dhaxiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyay awal loo xiri jiray kiisaskan oo kale aan lagu xidhin ayaa la igu xiray waxaan ilaahay ka baryay ilaahay baa cadaalad haye balse dadka ay shaqada tahay ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somaliland waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd waxaad maanta dareensiiseen in cid gaar loo dhaqdhaqaaqo fanaaniinta waxaan leeyahay barasho wanaagsan kuwa aflagaadada iyo socialka dalaacada ka wada waxaan leeyahay ilaahay baa idinka weyn ilaahay baana garab la weydiistaa
waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygana ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah waxaan ahay nin dhibaataysan oo barulmusan ilaahay haydii gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii iyo awooddaay jaaliyaddeena imantaa timid cid walbaa timid ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto marka please haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan sameeyena diyaar anaa oo ah wadadeeda laygu qaado haddaan waxba samaynna nin xanuunsan baan ahay rabadaanna weeyaan in